ninkii shinicule ahaa gabadha furtuu balbalaar ka dhamaa waay furtuu balbalaar qatii u jirto waaya yusuf balbalaarka haye. Salaam alaykum daar aliso. Wa alaykum salaam saatay. Iyo waran ninkii shinicule ahaa ka dhamaa waay wa arkay shinicule Sina Ule rimi ga dhigta ri aso ri od haben cool hagadi sa ri haben kala badna lakh ka dhig ridi ma mari ule ya waka ridi ay ma mari ule tiraa si sabax sata awan hasusta waxa in jeegta kuma yaqaanin kaare ninkaari kuma yaqaanay oo kuu qaldamaya wax i sheegta inta nooc shinicule ah ka dhig karto iyo sa u fasamay karto habeenkii maari ka dhig karta ama maanta ka dhig karta maalti waxaan ka dhigaa laxan ka dhigaa lax baa culad waxa laan ku dhurda ay habeenkii orga baan ka dhigaa ridaha ii booyay orga baan ka dhigaa habeenkiina meeqa maalmood aan kuu qabannaa oo ninkaan aan oo dhigsay lax iyo orgi iyo ri inta ka dhigaysa sheekada saaxadda kor waxa lii markaa wana ka dhigtay one ma fahamtay taas waa run ee markaa kan wax ka dhigi doontaa shiin cule ah haddii idin man shiin cule baan wax ku saa shiin cule ah wax ku saade yusuf bashiin cule waa ka dhacay nabi subaxa wariyay shiin cule shiin Ya ilaahi daar ala soo kula hadlay oo muxuu yahay lambarka ingiriiska ana ma ingiriiska oo qaxday ma yahay furtu balbalaarka aad ku jirto kuma qalays balbalaarka waa ismaqalay galabtaa ismaqalay furtu balbalaarka haday soo wacday wixii tiri waxaan joogaa af gooye shaqadeedan wataa waxaan rabaa shiina culay mariyan ka dhiga masalax haye gabadha hadda goor wax isla ma qashata haye maxay sameysay in aad yaro horta adiga way abti gir soo kulay yaa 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 qal war bal suka ku ali war bal ikaal shir ule bahar gaashib iska shina qulay imi san laa baxay suugil yasi ayu nolo amus baax lu furay hadd war bal isu is baax hooyo weedi out
البالكان كيلو فراي هاو البالكان ها والله اسكت في ذكاري اسكت في ذكاري نيجي نروح حال كوما جبينا فرتون بالبلار كواتري هذا كهر روحي ما كسر ما تلقى شيء كي أنا عاون حنت أنا خواد جايبه فرتون سوق بيرتا خدار روقا
والله شنو إبروكا وأرتك وما يقام فرتوه شنو كودي شيء كذا وحن كوري السنة يا حسن طب بن كوري السنة يا وعيا ما فهمت هاي وكبس علني يا حسن طب أنا كسر ورا استروا هاي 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 يركان دون دوني دونك وجو حري قلبي يا دريت